sida macalin amiin oo gacanta ku hayo dugsigan iyo sidoo kale hooygan iyo mawlacaan baa idin sheegay isla markaana debka uu ka kacay oo hadda bartamaha mawlacaan kan ka soo dhex hadleyno waxa runtii halkan u baahan tahay caawinaad weyn hal dollar waa anfaca hal kilo musmaar waa anfaca hal kitaab waa anfaca hal jiingad waa anfaysa intii ilaahay wax u dhiibayo dhex soconaa qaybaha ee gurigan oo baabay hadda halkan kale waxa qayb kamid taalo jiingadahan hadda u jeedaan waa jiingad cusub oo waqfi isla markaana loogu talagalay dhisidda mawlacaan oo halkan dib oo ka kacay guudaan halkan oo dhan ayaa banaan kadib markay ka dhacday musiibadan oo dibka uu ka bilaabatay korontada adiga naftirkaada walaal waad ka qayb qaadan kartaa caawintan hal jiingad hal alwaax hal musbaar ee daawadal waxaa joognaa guri kamid guryaha magaalada muqdisho isla markaana xaafadan waxaa lagu magacaabo macal nuur khaasatan waa badbaado ee runtii halkan waxay ahayd mawlac iyo guri wada jir ah mar quran waxaa ka dhacday musiibo dib ah isla markaana waxaa baaba'ay qaybo badan oo muuqaalkani ku tus doono mawlac iyo kutaabo qur-aan kasiran in macalinka mawlaca gacanta ku hayay bartamaha guriga aan wareysano si aan u ogaano xaaladda dhabta ee halkan ka jirto waxaa noogu baaba'ay kutubadii iyo ma aragtiya wixii meesha ku jiray iyo alaabihii iyo kulli way naga baaba'een insha allahu tacaala dabku waxaa sababay korontada khaasatan meesha jaajirka ayaa xoogaa ma aragtiya maase ka kacday xabba lagama soo bixin insha allahu tacaala waxaan codsanaynaa guriga alaabta guriga wixii ku jira dhamma baaba'een waa baaba'een hal xabba lagama soo bixin macal kutubada hal xabba kuwaan hadda gacanta ku haya bisaa kajaajiro ka bilaabday ha dadka ku daawanaya walaalaha muxsiniinta iyo sidoo kale ummadda soomaaliyeed oo dhan fariintaad u direyso iyo waxyaabaha ka dalbanaysa maa waxaa ka mid ah muxsiniinta oo ma aragtiya ilaahay wax u soo dhiibay inay munoo dhisaan gurigaas hal dollar waana anfaca hal kilo musmaar waana anfaca hal kitaab waana anfaca hal jiingad waana anfaysa intii ilaahay wax u dhiibayo mawlacaas iyo gurigaas waxaan ku codsanaynaa dal iyo dibadda haddaadna maqlaysiin inaad nagu soo caawisaan gurigaas iyo maaragtay wixii noogu baabay insha allahu tacaala sidaas aa idan ku codsanaynaa insha allah mawlaca ma arday oo keliya lagu soo saari jiray masaxiidta dad badan dad badan oo maaragtay waalidiina wax lagu bari jiray maaragtay xira wax lagu bari jiray qur-aanka lagu xafidi jiray kutubada wax naga gubtay waa kutubo qur-aan maaragtay aa naga gubteen insha allah walaalaha muxsiniinta haddii ay soo caawiyaan oo ka qayb qaataan dhisidda mawlaca iyo sidoo kale gurigan oo musiibadan dabka ay ka dhacdo haddana aysan ku dhiman alla qadartiisan ay ku dhacday lambar u sheegsi walaalaha muxsiniinta lambarkaasi kala soo celinaa sida macalin amiin oo gacanta ku haya dugsigan iyo sidoo kale hooygan iyo mawlacaan ba uu idin sheegay isla markaana debka uu ka kacay oo hadda bartamaha mawlacaan kaga soo dhex hadleyno waxa runtii halkan u baahan tahay caawinaad weyn qof kasto oo islaamay qof kasta oo soomaaliya walaalaha muxsiniinta oo dhan inaad ku soo caawisaan hadba qof walba wixii uu awoodo xitaa hal xabo jiingada hal xabo musbaara hal xabo alwaaxa waxay qayb ka noqon doontaa sadaqo jaariya ah oo intaad nooshahay adduun iyo aakhira way kala badan yihiine maalinta aakhira kuu doodi doonto waana meesha ugu quruxda badan ee wax lagu baxsho isla markaana ay tahay meelaha mudan in wax lagu baxsho halkan waa mawlac kalaamka alla ayaa lagu dhigaa macalin amiin ayaase gacanta ku haya musiibada ku dhacday aad ayuu ugu qanacsan yahay inkastoo qadarta halkan ka dhacday ahayd wax qoran isla markaana sidaad ka daawanayseen indhihiisa iyo muuqaalkiisaba oo ah inuu ku qanacsan yahay qadarta allana oo aad ugu faraxsan yahay wixii dhacana ee ahayd awoodda allah ku soo caawiyo hadba wixii aad awoodaan lambarada uu sheegay isla markaana kaga qayb qaata dhisidda mawlacan annagoo wada jirna si aan qayb kaga qaadanno in mawlacan aan dib ugu soo celinno shala wuu dhisnaa berina wuu dhisnaan doonaa biidnillaah laakiin aan ka qayb qaadanno dhisidda mawlacan iyo gurigan si macalin amiin niyaddiisa ugu soo laabato mawlacan ardada iyo sidoo kale waalidiintii wax ku baran jirtana mar kale ay ugu soo bartaan kalaamka allah waana madarso qiimo badan waana meesha ugu khayrka badan in wax lagu barto sadaqada maantaad baxsatay beri ayay kuu doodi doontaa adduun iyo aakhirana way kala badan tahay ee aan soo caawinno mawlacan ku yaallo bedel sidaad u jeedaan halkaa musiibada ka dhacday waxaa qaybka geedkan sida macalin amiin oo noo xaqiijiya noona sheegay in ayad geed culimmada ay ku weyse qaadan jireen isla markaana ay hargeli jireen dabka ayaa saameeyey laakiin dhibaato kale oo nafa mausan geysan maadaama qaybka ahaa geedkay ku nasan jireen ardada iyo dadka mawlaca halkan wax ka barto macalin dabkan ma laga yaabaan oo dad kale usii gudbi dabka waxaa helnay dad muslin oo helnay
ما شاء الله دلنيار على هلاي سيدك دجا معرفة لسوق جي وكبت بادي دت كلام جارين ومولع يوم معرفة وحي أو معرفة حريري سدنا على وسوع الإرشي هذا وح كلام جار ما شاء الله إلهي ما هدي سواي وحنقوق نعسنا قدرت إلهي وحنقوق نعسنا إن شاء الله تعالى وسيدا وجدان جيت كان كده صعنا قيبها جوريان أو باباي هذا هل كان كلو حقيب كم إذا تعالوا جين قديه هذا هنا ده وجدان وجين قد عصب أو وقف يا سلام كان لوجو تلاقى لدي سيدا مولع oo bad halkan dib oo ka kacay guudaan halkan oo dhan ayaa banaan kidi markay ka dhacday masiibadan oo dibka uu ka bilaabtay korontada adiga naftirkaada walaal wad ka qayb qaadan kartaa caawintan hal jiingad hal alwaax hal musbar iyo wixii allah uu ku soo siiyay ayaad qayb kaga bixin kartaa si bari ay kuugu noqoto maalinta qiyaamada sadaqo ku doodo waxaan ku noqon doontaa sadaqo jaariya si maalinta qiyaamada kuugu noqoto mid ku doodo maanta waa maalin adduunyada barina waa maalin aqraayaan ka faa'iideysan fursadan qiimaha badan oo qaaliga waana meesha mudan in la caawiyo.